نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إلهي محمد سبحانه وتعالى إلهي بكلي محمد سبحانه وتعالى واحد ما أنت إذا كل يا ما بقى ضبان جوا ما أنت كهله مدحوي والسفر كه مدحوينها يف في أشي كه كأنا هم جالن صاي رجال كن مدحتوي له فريستي حمر مدحوي صعب كده الصومالين وني جنا فرين ودريو ما كان مركه هلا وحن آدي آدمهم بلين يخرجها وضح كجني يم ملح له ده سيد عيسى قاله شرفت له أي وفتيجيني مدحون هو جامي وسودويين وحن واركنا طلابا ما انت عين قاضني تاني يتيك هوريسين كنت تغني كيني يبا يقارب نصوص الله إن شاء الله تعالى إن غنتون تقار هرسيدة سين حوهلهين حقوق ديني مهلي وعم شيقنا تذكر هي سوماليا حرطوما كبور هيسا سوماليا دولة كمي جرتو قال دوين بهاد إنانو نلاها سوماليا الله حضلنا دولة أن شرين إن الله حضل معها لقد بلابه وحن شاء الله هاي فالحين موكو صون عضو إن قرار لصو سارا دولة صو سارتا ليلها وحب وضا حضلا ان سوماليا لي يلينا ما دام انا كرين دولة سوماليا ودتك كوكيلا او نلا سيمن ودتك سو دورتين او عاشور قالتا او حدودي الى لسا او بدي الى لسا انا كرين لا فري سمين سوماليا لاند سوماليا لا بدل بها هين ميدو واجرا كي كلام جرو كا كلامك الى الله سبحانه وتعالى ويمادو او ولي بقى عنك جيسن انا ايام وخد حد دونا ولا هذا الكسومالنا إلا اللي هذا هاي كل بكرة واحدة تمادة حمر وحين نقول قاطع دواته ما كان وضع ماذا وتقنو أن يلا هو حنش على إلى إنه دل تشري ترى إنه هاي اللي حدنك يوم كبر هاي إن اعتراف دام بام ربنا وحي إلى هن دواته يدي وهذا هذا هذا يدي وهذا استعان سومالي إيه ذي كهر إعمانه بلو في شيء يعني ما كان دواته وين هو كانت وحدون كان مع دولها اعتراف دولة اعتراف من بر ستيتس اي اعتراف فيلد ستيت دولة انشرين او اين دولة دي اين سنيري كا اتكاني كبعد دولة دي مشرين ما كان وحن لينا هاي وضع هذا لها هلا تشوتشيو لحيرك هلا تشوتشيو هلا تشوتشيو بي دي هنا اللي دين دولة الصومالية دولة الصومالية مشرين ما انت عيال كان كريدة dadkii dalka u badnaa ee dawladdii afweyne ee nacabka ahaa riday ficil isficiltamayaan ayuu ka soo dhaxbaxbay ninka yar la yidhaaho farmaajo fiil soomaaliya waxaa fadhiya wax weeye farmaajo cawd jamaalka dahareed iyo cabdicasiis cabdisaciidna kala yidhaha afartaana maa fadhiya waxay ku tashadeen inay soomaaliya dib ugu celiyaan kacaanki waa caruurtii kacaanka ee dhadhaab iyo laga qaaday xeryaha qaxoontiga ee kenya oo wax ku soo bartay halkaa oo ciil qaba waxay isticmaalayaan laba ahrimood mid waa mida lacag bay isticmaalayaan ee wadamo shisheeye ka heliyaan mid waxay isticmaalayaan nabadsugidii wadamada dictatoriska iyo ciidamo shisheeya waa taasi keentay in baydhaba شان يتقون في كدلان وفي الدنيا إحساران نكي دلك الدنيا حلان وتكنتي إني ما نكستا حمر إدتك كل عيان دتك بتشاشك وده كل عيان وتكنتي إني قرية وقد عن دته حرية سوماليا كحرية سياد بري وتكنتي إني ميت كودة حتى إدلك أصلا وحين ما كسكوها مية وحيرهان ما كان قصة كانت دولو قبلها سومالان قلينو وقاضي ما يسوق شيكايا وافرتاينا يرير إيه انت عقاك وقحطان هذا ما هو حاسي يريدني بلا يريد حاسي وحوي مام الحمانتينا كلا قيب سنانتينا وغاشينا سلادينتينا قيب يالد ما يحكلوا هالين وحلينا هاي بالحوينة وحنا ضدك حمده بالحوينة وين ضدك حمده يا dildilaacii ka soo qabtay ku dhacay doorashadii ka kaba waxaan leenahay waa in doorasho u qabtaa
doorasho waa inuu qabtaa dowladaha hoose iyo wakiilada qabta. Dalkan waxa weeye waxaad moodaa imika inuu istaagay aanu shaqaynayn. Taas waxay keentay frustration dhalinyarteeni calankii faqashta ay howadaan, qaarkood ay xamar tagaan, qaarkood u heesaan, niyad jab baa ku dhacay dadka. Waa in dadka niyadooda la soo hagaajiyo. Wadda laguma wadi karo micro management. Ninka waa single minded, masakili iyo qof kale ma wadi karo. Waxaa intaa ka daran reer yar halkan degan oo Maxamuud Saleemaha ayaa isna inuu hanjabiyey, halkan iyagana ku sheegay. Maxamuud Saleeman waa Cabdi Ciise ka badan. Cabdi Ciise ayaa wax. Maamul bay samaysteen. Yeah. Dowlad bay iska dhigeen. Yeah. Budlaan bay la baxeen. Innaga bay Soomaaliya Senaag baan xoreynaynaa. Soomaaliya ma horto ma yaqaanaan. Sudaanka ay wariyeen waxa leeyahay. War wala Maxamuud Saleeman aan wax ka aqdhicinayn dhulkaaga dagaal ka gelin. Yaanu noqon Senaagta bari dhul lagu reegdibo. Yaanu noqon. Waa xaaraan bay ka tahay in xadka Soomaaliya la beddelaan. Oo Maxamuud Saleeman ay beddelaan subar baa waa iska sheega. Haddaa durbaanka qabiilka la joojin waayo waxaan sheegay Maxamuud Saleeman. Dagaalka ayaa koonfurta ciid degan wad garanaysa waa niman irira. Haddaan walahay siidiga ugu dhufto maanta. Siidiga haddaan ugu dhufto in sandwich ka dhigi doono. Xamarku wajiga waa saasan u sheegaya. Xamar waa magaaladeedii. Waa magaaladeedii. Haddaan maanta tago walaala joogin. Marka aad anaga xamar magaaladeeda nagama dumin karo. Maxamed Siyaad baa naga dumin kari waayey. Yaa afar siyaad ciyaalkii kureydii Soomaali wax ma yeeli karaan. waxaan leenahay Soomaali ha toosto madaxweynaha waana soo dhaweynna. Waxaan leenahay anaga iyo wadani aan soo dhaweyno aan tusno inaanu anagu qaranka Soomaali ka soo horjeedno mucaarad aanu hayo maamul xumada ka soo horjeedno nidaam darada ka soo horjeedno sharci darada ka soo horjeedno saami qaybs la'aanta aan dadka u sineen magaalada saaye awoodda dalka aanu ka soo horjeedno. Waxaan leenahay cadaalad, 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 reform buu dalkan u baahan yahay. Marka waxaan ugu baaqayaa xusa kale mucaaradka ee wadani inuu Britain soo dhaweeyna madaxweyneheena tusna cadowga kaftankeena iyo loolankeena ay moodeen inaynu isku soo gurmini. Intaan isku soo gurmano ayaa uu leeyahay bile anagu dhabar la cunaa leena shaf la cuno ma leh. Weliga yal nagama adkan. Never in history aan la weliga yalina jirin. Laana weliga dulmi kuma aanu dulmi ma sameyno. Waanu isdaafacna. Xaqaan ku dagaalana. Marka ciyaalka aan taariikhdiina garanayn Allahu Akbar waxaan ku leeyahay waxaad ku jirtaa oo u magan tahay walaalay yar oo tagtay tanka aan Maxamed Siyaad bar wadriidney USC ayaad u magan tahay waa ku aad kaga jirto taangi ka raacda magdhab xis ee suuq tagi kale birq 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 da awd ya yaani kullu go'in iyo jamaaliyah waxaan ku leeyahay waa soo jeedna waa wake up call shaato waxa ku dhaceen waa web control waxaan tusayaa halkii maanta leensala inoo dalacsaday kelin ugu qaadan maysa yaraan Soomaali aan kamo baqbaqteen awd baan la hadli doonaa laas aan awd baan la hadli doonaa baran baan la hadli anay doonaa qareemay inoo tagay yaraan adaba iyaga ku jira oo magan u ah 22 kun oo ciidamo shishay ah ay magan u yihiin anagu magan u manahay anay dalkay joogna marka walaal waxaan leeyahay dugna saxaafadda waqtigan oo kale waa iska dhig taaga dowladda we have to rally behind the president and the government waan daba galnaa maanta waxay la taytan maanta oo kale 9/11 ka lama ma tahay 9/11 ku dhacay magaalada Mareykan ayay maanta ciyaalka meesha fadhiistay waxay sameeyeen ayay la mid tahay waanu taadeenna ragga magaalada reer USC reer Banaadir iyagu iska fogeeyay ciyaalkana waxay ku hadleen xasidka xileen waan kusoo dhaweynaynaa kuwa kan waxaan ku dayda oo muujiya inaynu ehelnahay oo mugushale naga burburi karin tusa yaa leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saacadda waxaan waana u sheegay haddana waan ku sheegay doorashada qabto dowlad shaqaysa qabto oo tayo leh qabto dowladan iyo dowladdiisa iyo shacabka way kala go'ayn. maanta waxa laynagu arkay waxa weeye dowlad aan shaqaynayn oo istaagnata madaxweyne keliya ma shaqayn karo. waxaan leenahay doorashada ha qabto reshuffle ha sameeyo dowlad tayo leh
oo maanta waxaan haysanaa opportunity fiican fiican baynu haysanaa intaasoo wadamoon la xidhiino diyaar inoo ah hadda insha allahu tacala. Laakiin haddaan gudaheennu hagaagsaneen waxba iskama celin karno. Siyaasadda dibadda waa reflection oo ta gudaha dadka niyadooda la soo celiyo, garbaan is qabsano, doorasho inoo dhacdo dad taya leh. Ilaah subxaana wa tacaala nebi Yuusuf markii loo dhiibiyey xilka wuxuu yidhi waxaan ahay bay xaafid amiin baan ahay, dad xaafid amiin aan samayno oo karti leh oo ammaanad ilaanaya. Jibjiriintan meesha fadhida sida cabdiraxmaan dheer oo kale dooniyo fadhiya 15 sano waa inaan ka tuurna dusha dad taya la keena oo ammaanada ilaalinaya. Dowladda hoose maanta dowladda hoose ma haysana ilaa sharci weeye, magaalada waa gudaafad keliyaha ku xanuunaya baabuurta iska da inay baardo inaga isbeer baabuur baahanna god miira may noqdeen saasii lacagta cunaya sidii deertay kuwaasa waynu ka tuurna insha allahu tacaala. Marka la eriyana wa la geliyaa audit inta dhul ay qaateen waxay marayaan imaka xaggan salaxley toban bay u dhow yihiin si dhulka u iibsaniin. We have to cut them. War waxaa lama hadlo, war ma tarsama la haysa, waxaa la haysta la haysa. Hada qiimeynaya. Markaad safarka ay kasoo noqotay waxaa sheegtay in madaxweyne farmaajo uu diyaar u yahay wada hadal. Maxaad maanta ku keentay Soomaaliya? Maxaa ka dambeeyay behaviorkooda ka dambeeyay? Behaviorkiisi inay yaro qabiili u noqday, atiisi qabo maskax waxa ka qabo noqday, ma xukumi karaan. Waa haraagi haraagi maxamed siyaad barawey never again. Gudana gudoomiye magacaygu cabdixiin axmed hadii telefishin kursha ayaa ka socda dhowaan magaalada xarkiisa waxaa ka qabsoomay shir ay yeesheen salaadiinta dega bariga sanaag iyo soo oo cali khaliif qayb ka yahay siyaasiyiinta arrintaas shirkaas sideed warkisaa soota habeen maanta kadib saa qadada u sameeyey taamaad arag soomaalilan baa la madaynaya tabashada la dhegaysanaya wax bari galbeed iyo galbeed soomaalida waa mid wafaami way shaqeeyeen watamaanda wada qadeyna si cadam iyo gid wada qadeyni ya maxamed taagsan soo dadkeeni maha ayaga adeeyada isii ugu sheereeyay anuu waxaan dhaqaynaa habar dhulbahantay waxaan dhaqaynaa warsageel yahay hadday one item iska dhigeen waa ficantay laakiin waa dadkeeni cali ban cabdiraxmaan dheer oo wuxuu ku eedeeyay soomaaliya horumarkeeda doonayo dhinaca kalena uu ka hor istaagi doono community international war muxuu war maxaasan wasiir war inaga yara war heeda naga tag isiga waxa wax ka dhigaya macawad baa wasiir khaarijiya xagu xukuma war qorshe ma wada hadal dambe jira ma jiro wada hadal dambe jira waxaan ku yidhi marka hore waynu qaldanay waxaad inagu qasbay mara ingiriiska oo dee nimankii waxa jira USA marka dalka haystay. Laakiin markii hore waxay adeen dowladaha laba jeerba waynu ka adkaanay dowladan la hadlina ma jirto inaan adduunka la xidhinaheed oo aynu adduunka wadan wadan oo aynu macdanteena istaraatiijiyadeena aynu iibinaheed dumuraadiyadeena innagaa isku meeraysanay oo iibin kari weyn oo isku sinnay inuu cawad iyo waxaan qayr keenaheen jamaal inala soo hadalaan. Marka waxa weeye kaasi wasiir maaha, waa inaan yaroo beenbeen ku nool, waa inaan yaroo reer garowa, waxa weyna yaroo garowa xagu meel qoran ma xukumee